qarxayada iyo bubulka koonfurta ka socdaana wax ka dambeeya waayay hadii la gudbay hadan radio kulmiye u sameeyeen oo sameysteen ummada Soomaaliyeed ay isku daraan dawladdana laga doonayo in ay kalmad kasta oo ka soo baxda radio kulmiye ay u fursadaan hadii la gudbay qarxayadu kuma dhacaan Hargeysa kuma dhacaan Hargeysa buuraha galgala ee Puntland maxay u dhacaan Hargeysa kama dhacaan Shiikhna kama dhacaan xabar maxay u gubanaysaa Hargeysa ma gubanaysaa ina godanaya taageeri fankareenaysa dabshil maay yaa soo sameeyo xaqa yaa ilaa hadda qarxaya ka wada dinay kudmay soo ragga xawaaladaha la helo ganacsataa ma dinay kudmay yaa waay jihaad kaan leeyahay jihaad oo ina godan waday waay Hargeysa iyo Burca iyo dhulka kana dinay kudmay loogu jihaad waayo diinta loo gaarsiin waayo tawxiidkii raayadiisa loo gaarsiin waa dad muslima naam waxaan ku faasinayaa marka xayawaanimada tan ay dahabshir ku shaqaysato walaalayaal anigu waan u sabray waana u dulqaatay waxayna ay badeen waxay ila galeen dagaalkii ugu xumaaba ila galeen marka sa urdiimeediyadiina qabyaaladna la igeliyay waxaana la igeshay oo kale isolation ma waxaa jira aniga muddadim kaga taagan boosasa laga soo abaabulaa iyo qarno iyo galkac laga soo abaabulaa iyo garowe wallahi war hubka Soomaaliya la soo galiyo dooma niman reerbay ay soo galiyaan iyo reermudu ay ka soo galiyaan hadii ay gudmay war dibka Ismaayil ka taagan reer adeerkay ba ka dambeeyay war Puntland dhexda dibka ka jira reer adeerkay ba ka dambeeyay war itihaad reer adeerkay ba aasaasay war dawladdi Soomaaliya reer adeerkay ba riday war kismaayo raggii qabsaday ee al-shabaab ka ahaa caanoole yay ahaayeen soo ma jirteen maahay ilmaahraday maahay soo boosaasa lagama soo abaabulin soo raggan inay idriis iyo adin ay ku idmahay iyo ictisaamkan iyo ragga kan Minneapolis joogay iyo raggii lacagta bixiyay maa war ma taariikhdeena ka shakiinaad rabtaan war hadda ictisaam yaa magaciisa ku shaqaysa ord Minneapolis tag yaa hays sore adarkay maa war toddobaatan iyo shan masjid oo yurub iyo maraykan ku yaallo war adarkay maamulaan oo intaas milyan ka aruuriyaan baan sheegi karnaa hadii ay ku idmahay war yaa jamacadaha khayriya ayaa ku shaqaysta lacagta aruuriya hadii ay ku idmahay sore adarkay maaha waryaara waryaara hooy waryaara urudiimeed idinka aasaaso idinka raaxa kuma hubkana idinkaa keena ummadana idinkaa isku dira dalkiina idinkaa dumshay Soomaaliya haddana idinku iga degilaaya waryaara ilaahay ka cabsada waryaara waryaara ilaahay ka cabsada إلهي كبقى إلهي كبقى اتقوا الله صومالي دتشي دتشي عكت هودي صومالي صومالي يجيز كنت واحد شيء والله ما جرى بن يفهم بتكون شني بنوي بقول صومالي أرجع ما نتيني ذوك تاتوس وطلعنا وها هذا كي هاي بنت تشوتشي هي فتنو تاني انا كان سوق اوسانيو ايام يركا بارسلاها اهو baabuurta dhaqa hadii la boosto jeeriga laga soo qabtay hadii abdulla ka soo kiilaha tirxad koodi baa la soo tuulooyinka laga soo aruurinayaa biir inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa sidi ayalkay faraale hadda koor uu yiri raxan weyn 24 hours dalka uga baxdu yiri waryaara ilaahay ka baxo subhanahu wa ta'ala soomaaliya waxay ka deg ilaahay waa idinka amxaara waxa keenay waa idinka waxa hadda amxaara wata waa idinka waxa siyaasadda arimaha dibadda Soomaaliya ka deglaaday waa idinka xamar waxa ka deglaaday waa idinka Ismaayo gala bay bay call meel kasta bari waxa ka deglaaday waa dawladgaas yaa dinaa gudmi xirtiisa Soomaaliya nabadeeda ka saqeeya muslim dhabo xalaal haddad in qodobka aanu arko inuu runtii nabadgelyada ilaalinteeda ugu muhiimsan yahay ee imika dalkeena runtii ka hirgalay waxa weeyo qodobka kaalinta bulshadu ay qaadato yani iyadoo ciidamada nabadgelyadu ay sidaa uu taliyo u sheegay ay qorshe wanaagsan dhigteen oo ku tala galeen haddana haddii aan bulshadu la shaqeyn waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan ay ka hoostusaan oo aan mataqana guldarooyin badan ay ku dhacaan ilaalinta nabadgelyada waad ogtiin loo shabaab dalkeena badankiisa waxaynu kagala dagaalan waxa weeye kaalinta bulshadu ay qaadatay bulshadii oo buliiskii iyo ciidamadii nabadgelyada la shaqeysay ayay ku suurto gashay inay shabaab iyo hay-adahaas noocooda kala in ay maxatana qorshayaashooda ay u filwaayaan hadday tahay guryo ha la ilaaliyo
waxyaalaha u baahan yahay bulshadu inay soo sheegto guri walba cidda ku jirta iyo cidda timi iyo cidda martida iyo cidda ku soo kordhay iyo kuwa laga yaabo in qorshayaasha laga fulin karo hadday tahay gaadiidka maxay tahay wareegaya meelo kala duwan tagaya waxaan markaa bulshada rabaa runtii inaan xoojiyo arrintaa iyada ah inaan bulshada ka codsado oo bulshada aan u soo jeediyo in ay yihiin kuwa iyagu ilaalin kara waxay gaadiidku maxay tahay bulshadu waxa ay ka shakiyaan waxa ay dareemaan waxa ay maqlaan hadday u soo gudbiyaan way u sahlanaanaysaa ciidamada nabadgelyaduna inay hawshooda koruqaadka dhanka tayada aqoonta iyo tababarka ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland waa kuwo aan kala go'ol ahayn isla markaana joogta ah taasi oo laf dhabar u ah helitaanka ciidanka hufan galdalooyin dhantaali kara sharaftooda xafladda quruxda badan leh waxaynu maanta ku gudoonay oo aan ugu istoorkayga dhigay shalay iyo darraad iyo maanta saddexda goor la isoo kala raray very remarkable support waxaan oran karo yacni supportkii ugu wanaagsanaa ee ugu qiimo badan ee UNDP ayna siiso awal waxa la sii jiray tal iyo ragga ayaa wax la sii jiray xafladdan waxa kale qiimo ku leedahay waxa weeye maanta genderkii baa laga xitaa haweenkii booliska ahaa iyo raggii booliska baa la soo aratiray taasina waa qiimeyn kale weeye sidoo kale iyadoo laga duulayo dardargelinta howlaha ciidanka booliska waxaa ciidanka la qoray dhalinyaro da'yar ah kuwaasi oo ah dhiig cusub oo markiiba dardartoodu iyo firfircoonidoodu jadhiiba ka dhex iftiintay howl socodka ciidanka booliska waxyaalaha qorshayaashii sanadahan ugu dambeeyey aanu geli jiray waxaa ka mid ah in ciidanka booliska ay ku soo biiraan jiil dhalinyaro ah oo cusub oo dadoodu u dhaxayso maxaan ku dhahdaa 18 ilaa 25 kuwaas oo ah jid caafimaad qaba waxaa kaloo ciidanka booliiska leeyahay khabiiro saraakiishii hore ah oo ah halka ma jecloo noqdo marka howlaha waaya aragnimada daadihinta shuruucda daadihinta shaqada ciidanka booliiska daadihinta maxaan ku dhahaa wax kasta oo ciidanka booliisku qabto ayaa iyaguna ciidanka booliiska ku jira si loo helo isku xidhnaan joogta ah oo dhex marta ciidanka booliska iyo shacabiga muxuu yahay waajibaadka saaran ciidanka booliska maxaase looga baahan yahay shacabiga bulshada reer Soomaaliland oo halkan uga mahad celinayo si aad iyo aada ay ciidanka booliska xidhiid dhow yeesheen taas oo ay sahashay kadib markii aanu xidhiid la sameynay bulshooyinka ama deegaamada ama magaalooyinka example hadal caasimada kala salaam soo qaato 4 saldhig ayaa waxa ay community policing laga sameeyay dadweyne ayaa la shaqeeya ciidanka booliska kuwaasina waxay dadweyne u sii sheegeen inuu ciidanka booliska ina seexooda ilaaliyo naftooda iyo maalkooda waxa kale waxyaalaha kamid ah oo ciidanka booliska hawlaha galaan example marka ay dabab ku caano kale dadabisku dabinayaan dabka baqtiinayaan goob kasta oo dabku ka dhaco waajibaadkoodu weyna amnigeeda ilaaliyaan sida meesha gubatay aan loo bililiqaysan ama wax looga qaadin waxaan leeyahay shacabku waa gacanta midig ee ciidanka booliiska booliiskana waa inay la shaqeeyaan shacabku sidii horeba noola shaqeyn jireen shacabkeenu iyagaa dhammaan wada askara waan ku ammaanayaa waanu mahad celinayaa ciidanka booliiskana si aan in badanoo hore uga dhawaajiyey waxaan leeyahay shacabkiina u dhogo nuglaada wax kasta oo qofka muwaadinkii marka hore kuusoo sheego run u qaado kan gugaadh eeg hubi baad taasna intaas ayaan kaga baxaya xukuumadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo waxa ay ku guulaysatay hirgelinta hay-adda qaranimo oo ah hay-adda ciidanka iyo bixinta darajooyinka taasi oo ay ku dhici waayeen fulintayda dowladihii ka horreeyey ee soomaaliland soo maray waxa aan weydiiyey taliyaha ciidanka booliiska ka ciidan ahaan dareen noocee ah ayay ka dhex abuurtay markii ay qaateen darajadaasi waxaan ka ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland iyo guddida darajooyinka qaranka ee madaxweynuhu magacaabay iyo cid ka soo gacan ka geysatay waxa weeye waxyaalo badan hay-adii dowladnimo kow hay-adii qaranimo hay-adii ciidanka hay-adii kala dambeynta waxa weeye taasi maba xasan uma lahaba iyadu su-aalba ma leh si meesha looga saaro wax kasta oo mugdi gelin kara sugidda amniga loogana foojignaado wax kasta oo khatar cadowgu ku hoos dhuuman karto waxaa ciidamada booliisku howlgal aan kala go'ol ahayn ku idleeyeen bacda loo yaqaano beer soosha amarkii ka soo baxay dowladda dhexe mas-uulka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska
أمر كاسوها إن قف كست أو موادني أو بابور وطا وإنه بعض كجوية صابتوها لما تقدر وما فعلنا حيرك لما تقدر وديكنا وما منوعية بابور كواحد لو قل يهي سيدي دول لها سبيه شبان ايه ايكو ترقى لين ايه قفك اللي قاركي إن اللي قاركو بحوالي قفك استقو موادنا وحنا كعطسرنا إنو سيمبو لي وشنا بعضها سي بعضها والله تقال منا هدام الله إذيك بوليسكو كلي ما ترافيك ده والدمان إذيك بوليسكو للأمر بالاقو بحيي إن اي بعضها سكويان والقفكي بابور كيسو بعضها سكو حليو أذيكو مفعنا لما تقليدو مفعنا وحنا إنو كبا كلنا وري بعضها سكو dadka qaar ba meela ka dhaada waa sharci soo shan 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 wada amarkaas uu soconayaa waa mid joogta ah waa mid abis soconaya markuu nin kasta oo booliska haday gobolada tahay haday degmooyinka tahay haday hargeysa tahay bacda waa la jiraya waa waajib ka shaqo ee aan leenahay wi aniga oo fulinaya amarka tala ciidanka booliska dambaal ciidanka booliska meel kasta joogan waxa la faraya in dadka wata gaadileeda ee ay bacaha ka jirayaan in si asluub leh oo wanaag leh oo sharaf leh ay uga jiraan waa la si ixtiraam loo jiraan qofka baabuurka wataa waxa laga doonayaa inuu isagu soo dego oo gacantiisa ku jaro ciidanka booliska meel kasta uu joogo waxa la farayaa inay dadka gaadiilayda ee Soomaalilanta ah in iyaguna ay si fiican ula dhaqmaan soo horay uu sheegay taliyaha ciidanka booliska inay si wanaagsan ula dhaqmaan akhlaaq fiican ula dhaqmaan soo dhaweeyaan waajibkooda ay ku sidoo kale waxa ay ciidamada booliisku digniino kala duwan oo kaba dambeysa ka soo saareen bacdaasi beer soosh ah iyadoo oo baabuurka laga jaro la qorayay lambarkiisa si hadii mar dambe uu ugu xiro uu u muto ciqaab oo aanu ka soo waqsan muddooyinka laga joogaa falciso iyadoo la fulinayo amarka taliyaha ciidanka booliiska waxa ciidamada booliisku ay taraafka iyo ciidanka booliiska kale ku jiraan ha u galo lagaga hadlayo lagu gooynayo bacda madow oo nabadgelyada khatar badan ku haysa waan garanay in dadka gaadiidkaas aan si loo sugan nabadgelyada ciidanka booliisku afartaa cisho wuxuu hawlgal adag ugu jiray inuu bacda ka jaro gaadiidka waanu soconayaa marka hore qofka lagu qabto waa ganaax mar labaadka sadciga ayaa la marliyay haddii la gaari kasta oo bacda laga jaro waa la qoriyaa lambarkiisa si loogu xisaabtamo waqtiga dambe gaariga inuu ku soo xilay iyo inaan ku soo xilin si loo kala galo wada shaqaynta ciidanka booliska iyo garsoorku waa lagama maarmaankaasi oo aanu la'aanti dhammaystirmi karin hannaankii nabadgelyo ee loo baahnaa xidhiidh inteleg ayaa ka dhexeeya booliska iyo garsoorka kabadaha iyo xeeraaninta wada xidhiidh wanaagsan baa naga dhexeeya one team baa naga dhexeeya one team baanu nahay waxa weeyaan annagu haddaanu booliskinay marka hore waxaanu kiisa geynaa xeeraalinta xeeraantina waxay gudbisaa maxkamadda wada shaqayn wanaagsan ayaa naga dhexaysa si wanaagsan baanan u wada shaqaynaa ilaa maxkamad sare ilaa rafcaan ilaa gobol ilaa degmo aad baa loo wada shaqeeyaa waana ugu mahadcelinayaa garsoorka iyo xeeraalintaba hawsha wanaagsan ee booliska wada daadihinayaan horumarka iyo tabaca xukuumadda madaxweyne axmed maxamed maxamuud siilaanyo gelisay booliska